Liverpool oo laba magac u aqoonsatay beddelka mustaqbalka fog ee Mohamed Salah. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay heshay laba ciyaaryahan oo ay u aragto beddelka mustaqbalka fog ee Mohamed Salah, iyadoo mid ka mid ah labadan xidig uu horay 7 sano ugu soo ciyaaray Chelsea. Reds ayaa si heer sare ku bilaabatay xil ciyaareedkan, iyaga oo guulo gaaray 7 kulan ee ugu horeeyay tartamada oo dhan. Kadib suuq mashquul badan oo ay ku bixiyeen in ka badan 420 milyan oo pound, isla markaana ay kula soo saxiixdeen 7 ciyaaryahan oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, qaab ciyaareedkooda ayaa hoos u dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyay, waxaana ay lumiyeen 3 kulan ee ugu dambeysay oo ay ku jiraan guuldarooyin waqtiga dheeraadka ah oo kaga yimid Crystal Palace iyo Chelsea horyaalka Premier League. Ciyaartooy badan ayaa lagu dhaleeceeyay hoos u dhacaas, waxaana ka mid ah Mohamed Salah oo si ka hooseeya heerkiisa caadiga ah ku bilowday xil ciyaareedkan. Xidig reer Masar ayaa hal mar oo kaliya dhaliyay gool furan horyaalka Premier League ilaa hadda, taas oo dhalisay su'aalo ku saabsan mustaqbalkiisa Anfield. Wararka ayaa tilmaamaya in Liverpool ay durba qiimeynayso beddelkiisa suurtagalka ah, iyadoo qorsheynaysa inay sameyso isbeddel weyn oo dhanka weerarka xagga soo socda. Door wanaagsan saaxiibayaal, qodobkaasna wuxuu qayb ka yahay barnaamijkeenii bandhigga ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.